madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid allaha uu naxariistay abwaan cabdullaahi xirsi baarleex madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyskii allaha uu naxariistay abwaan cabdullaahi xirsi baarleex oo ku geeriyooday waddanka indiya allaha uu naxariistay abwaan cabdullaahi xirsi baarleex oo ku geeriyooday haydarabaad indiya wuxuu ahaa abwaan goole ka fuul ah oo af iyo adinba ku difaacay dalka iyo dadka qoyskiisa iyo qarankaba ee basamariya iimaanha ka siiyay isaga jannadii firdowsana allaha ka waraabiyay inaa lilaah wainaa ilayhi raajicuun ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo